بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلدي الكن شرفت لها كده وادور كالتلفزيون كقد بدور كون سينك هاينا نوي بانكوينا. dal ka Soomaaliya way bay holgali oo suubiyeen kaddileena hor joogeyal ku tirsan maleeshiyaadka argagaxsada shabaab ciidamada hoga dalka ayaa bay xalay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe way bu ku fuliyeen holgala ku dhanga maleeshiyaadka argagaxsada shabaab kaas oo ku dhii deegaanka Daru Salaam ee hooseeda degmada Cadale meelasi way bu ku dilay hor joogo sare oo ku tirsan maleeshiyaadka taliyaha ciidanka hoga dalka General Odawa Yusuf Raage iyo warbaahinta qaranka sheegantii holgalku ka diray sarkaalku kamaga dhawo jaray maxamed abdi shoobe oo ku tirsan horjoogyaalka sare ee al-shabaab kaasoo afgarasheelin kamaga awo jaray tooso saasoo kal taliye way baa soo sheegay intii howlgalku uu si gooneen ku dhii deegaanka masaajid ee al-gaduud isla markaasena la ku deeri hadafkii la kulahay saasoo kalna ciidamadii howlgaladii sii wado doona ciidamada hoggaanka dalka iyo way barriyoogeen ka dambay howlgalo shal gadiisan ku soo biyaayna deegaana dhowr oo ku tirsan gobolada dalka haanasoo in ka dambeyntii howlgaladii shalay ku dhii duuleedka dhuusmareeb meelaso iyo ka dileen ku badantum ishan ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab guddiga maamulo doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo way bayagee ka dooradeena gudoomiye ku xigeen oo guddigaas soo weel dhadaw doorashada guddanka guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya way bagee ko isniinta ay tan qabsoontay biladka Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isla markaasina ay tahay xarunta ku meeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddoomiye way ba isku dha dooradeena gudoomiye ku xigeen guddiga maamulo doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed musharaxiinta hilka gudoomiye way baahna sharhay ko Yusuf Abdi Gaadir saasoo kal Maxamed Abdullah doorashada way ba haadirtay tumii koo xubnood Yusuf Abdi Gaadir way boo us helay ee dhantum meelo Maxamed Suuna us ahlay hal ed mudana Yusuf way boo sunagaday gudoomiyagu usub ee gudiga maamulo doorashada Koonfur Galbeed meel gudoomiye ku xigeenka gudiga tartama ee Nuurdiin Ibrahim isa soo kale Abdullahi Abdi yaa way ka guuleysatay Nuurdiin Ibrahim eedoo usnagdi gudoomiye ku xigeenka gudiga maamulka biladka dhuusmareeb iyo way ba ciidamada galabkoodan iyo meel ku wareejiyeena hoolo nool maamulka biladka dhuusmareeb iyo way ba ku wareejiyeena deeq hoolo nool ee ciidamada galabkooda oo howlgal shil gadiisan deegaanada hooseeda biladka dhuusmareeb aanu soo guulaha ku hooyi dagaaladii la galay maleeshiyaadka al-shabaab maalmoogii shalay haayte deeqdu way ka koobnaaytay la neef gaale iyo alaabtii oo shal gadiisan yahay maamulka dhuusmareeb ku wareejiyay saraakiil ku sugan aag hore ee dagaalka haanaso iyo tilmaamantii oo garab si doona shacabkii maamulka isku mideeyeen waana si dhiirigelin doonta dhaqdhaqaaqa amniga ciidamada iyo kusuubiyay guulo iyo ku hooyeen gabi ahaanba kala dagaalamayeen argagixisada gudoomiyaha biladka dhuusmareeb maalan Cabdiraxmaan yeeway booso ku hadalay wareejinta taakulantu isu tilmaamay inta tilaabadu iyo bilaa u qaataa kaalmada sida roogtada ciidamada kugu hela doonaan shacabka si lan dhagaaji howlgalada la koray ee deegaanada iyo argagixisada kugu sugan ee gobolka Galgaduud gaashaal ismaan yeeway boo ayaa taliyaga ururka 72aad guutuutum ishaanaad ee qaybta 72aad ee taliyaga ciidanka nabad sugidda dhuusmare maxamed shido iyo taakulantu iyo gudoomiyaha ciidamada galabkoodii way ba kuumaha nageena sada fayle ee shacabka maamulka dhuusmare biyanka garab suuniyin ciidanka ka jar furun ka hor ee dagaalka ciidamada hoggaanka dalka way boo howlgal roogta iyo kuwadaana deegaana ku tirsan gobolka Galgaduud iyo guulo weyn ku hooyeen dagaalkaas oo dhawaan la galay al-shabaab madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland way ballamay amaanka uu safaray intii la hoojiyay amniga deegaanada Jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Midoobe iyo shir gudoomiye shir ka gola amniga heer dowlad goboleed shirkun way badiirada laga saaray xaalado in ka dambeeyay dhiniyada amniga goonaha sugowka amniga doorashooyinka iyo wada shaqeeyo ka dhiniyay shal gadiisan kaasoo ku qayb gala doona saraakiil ku dararta amison
madweynaha Jubbaland iyo wayba faray dhamaan laamo amniga intii dardar galiyeen hanaan kalan ku hoojiyo nabadgelyada beledka Kismaanya ee xaruntu gobolka Jubbada Hoose maadaama ay beledkii marti geliyaasa doorashada iyo deegaanada kale ee Jubbaland wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya han maamul goboleedyada dalka iyo way bashir uu furmay guruub beledkaas garoobay ee gobolka Hiiraan Baladka garaw iyo way bageeka ku furmay shirka wada talada oo ka wasaaradda caafimaadka dawladda xubno ku ee dawladda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya shirkun iyo way marti geliyaas ee dawlad goboleedka Puntland iyo dareere doonaysa damaal moodo hada dareerta wayna reedlan ku fiiri doonaa walaayoon qof Soomaan shirki hor ee ku dhii baladka Muqdisho sanadkii dhamaadkii 2020ka shirkun iyo way baa ku qayb galay wasaaradda caafimaadka Puntland galmudug Hirshabeelle Jubbaland Koonfur galbeed isa soo kala wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawzi Abu Kurnoor shirkun yaba furtaan sheebay bakwada hadal jeediyana wasiirada caafimaadka dawladda xubno ku ee dawladda federaalka Soomaaliya dhamaantii way bankuumaha noogeenaha dhawaayo ku geemaga badanaa ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ku soo biday kooyo shayantii roogan weyn iyo sas oo kal muujiyana ahmiid iyo dalkan lata shirkun weyn rajo fayl ku muujiyana natiijo walko oo leh ku badan maalmo hada dareera kusimo madweynaha maamul goboleedkaas Hirshabeelle iyo way booslaamo amni ku codstay intii amniga ee Adlan Hooji kusimo madweynaha ee madweyna ku heeganka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Ahmed iyo way boos weheliyo qaar ku mid ah golaha wasiirada maamulkaas iyo geeka kormeer ka maray qaar ku tirsan haafada beledka beledweyna mas'uuliyiinta iyo way bankuur galaas ee xaaladda amniga ee beledka oo iyo ka fooleyn doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliya wasiirka amniga ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo way boos sheegay intii amniga beledka beledweynu ee danfeyle isla markaasna laamo amniga walbadan iyo ku qabadan madweynaha ku heeganka maamulka Hirshabeelle iyo way boos ku codsaday saraakiil ciidanka intii si lama jibaaran howlgalada amniga la kusugo beledka beledweynu iyo way bal ku dareemaa diyaar garow doorashooyinka kuraasta baarlamaanka meelaha soo kuwadantii la kaga wada dhawaan guuliga ma fursadaha tan warka telefishinka qodobada dhiniga banaankuna siin kahaynaa way banku weena jabhada TPLF ee Ethiopia way bay heliska patrojiyo tii Ethiopia haban dhigtay ki hireena shuruudeed adag hoggaanka hore ee gobolka Tigray iyo dalbadintii Sibuud Lansaar ee dadmada elektaray ee dagaalyahanada maamulka amhaarada ku horantii iyo wada hadalada lan gelinay dawladda federaalka ka saabsan habad rojowka kooxda TPLF tii ka nagatay caasimadda gobolka Tigray ee Makala isniintii hore iyo aan suwiin lan kugu dhawaay baladkaas kureed markii iyo dawladda Ethiopia ka dhawaaqday habad rojin ku dhagan galaas gobolkaasay Kadijaa oo ay fayanka TPLF iyo talaabadan ku tilmaameeyto kaftanka aan suur galaana bayaan ha ku bahay jabhada TPLF tii la ka sheegantii aan aqbalo doono habad hoojinku haddii lan helna dhamaan qaababka hoojiyayaan intii duulaan dambalahan ka qaado doono gobolkaasay hoggaanka ka duuli gobolkan amhaarada ee Eritrea way bayantiyo badan iyo ka nagadaana meeliyo ka sugnaayeen ka hor dagaalkii la ka era bayaanka shuruudo TPLF iyo kiiran habad rojo kun iyo wayba kala kumid aha agaarada degdeg ee waan lan ku deersho dadka gobol isla markaasena si amni ah dadkii ku buqtaalan idooshan radio ka nagadan dhinaca kal dawladda Ethiopia wayba han ku bane walwar ee oo la xiriiro shuruudo iyo haban dhigta jabhadu oo ku dagaalamaysa gobolka Tigray guuldiyal way bantaa gabgabeen warka telefishinkan warkan oo saar Suleyman Sinjeed ee si taan kulanta damsi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hanis nagado fayla